شير آن لسيسا ذا لينكري نتيجة كسو بيحي كارتا إسلا مركان آي كما قنيهين بنتلان يجبلان آيا مالين كيلا بالله فيلا يا إنو كسي سعودا ومدحتو يدا سوماليا وشركة قولها واتشيا قرانا وهرمودية هاي مدحوين حاسي شيخ محمود إن كستو شركة كيكو هرية وفشل مي أحمد مدوبانا كسمايا وكلابتي حدانا لحيا لباتنكي بيشن إلا تضبيا لباتنكي بيشن آيا ديبليسكو وصولابتي يضو أجندة ياشا وواوين أما ومهيم سنة أيهايد أهرمت دورة شادو أولي سكومري لا أيهاي إلا وريد يلوغو كالسونا كارو أيها تلفشين كشابيلا وحاي وحاقي جيان إن شركي شالي كدعي مدحتو يدا سوماليا هقام ياشا دولد قبلاد يدا عيسكو راعين إلا وباهن يهاي إن شركة أيمادان بنتلان يجبلان هادي كلام نحر إيه وحبقو سنيلن دونين قضبادا لغسو ساري دونا شركة madaxda hay'adda Soomaaliya dhankooda waxay aaminsan yihiin in aan cidna loo joojin oo shirku uu sii socdo isla markaana warmurutiyada rasmi ah laga soo saaro qalinkana lagu duugo arinta ugu weyn ee doorashada ee ah in aan tendada dib loogu laaban bedelkeedana doorasho qof yucda laado aan dib ku xasuusiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobka la xiriira doorasho qof yucda kol hore wuxuu hore uga diiday madaxweynihii sagaalad ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arimaha shirkan waxa ay aaminsan yihiin dadka ka qayb galay inuu san nuxur iyo awoodoona lahayn maadaama Puntland iyo Jubaland ay shirka ka maqan yihiin dadaalada ay sameeyeen xubnaha beesha caalamka ee saligoodu yahay xeyndaabka xirada xalane xubno kamid ah dowlad goboleedyada iyo ilaa dowladda Kenya ayaa guul dareystay in Axmed Madobe shirka dib loogu soo celiyo iyadoo ay xusid mudan tahay in Axmed Madobe uu sheegay in doorasho qof yucud ah uu san dalka ka dhici karin taa bedelkeedana doorasho isagu uu qabsan doono Puntland ay arrinkaasi ku taageertay siyaasiga lagu magacaabo Xasan Balaag oo Shabeel la hadlay ayaa dhankiisa wuxuu aaminsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si walba ugu fashilmay isku haynta shacabka Soomaaliyeed iyo xataa dowlad goboleedyada wuxuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in talada ay faraha ka baxday oo loo baahan yahay inuu tanaasulo hadii ay santaasi meesha imaana in dalka uu ka dhici karo qalalaaso siyaasadeed iyo mid dagaal intaba waa hubaal madaxweynuhu wuxuu dayacay isku haynta uu dayacay dayacaadan ka dareemaya sideedana noolaha inta calaha ku xamaalata iyo inta xamaalata beerku ku xamaalataba lug kasta markii lug meel laga qaado baa lugda lugta kale la dhigaa haddii maanta wax isku qabsado tiridan iyo xisaabtan iyo hadalkan iyo hadalkan sidaan u kala muhiimsan yahay la yiraahdo haddii mar isku mari waayo mar labaad isku mari waayo maalinta saddexaad mid inuu tanaasulo u baahanayay ku wanaagsanaan lahayd geedisocodka wada hadalkana saasoo ku wanaagsanaana dhaqanka suubanna saasoo ku jira waxay ahaan lahayd kuna wanaagsanaan lahayd madaxweynuhu inuu tanaasul muujiyo qofka bani aadanka waxa meesha uu ku dhigo haddii erey iyo maxay fikir iyo hadal lagu qardhin waayo in tanaasul loogu gudbo ayay ku wanaagsaneed madaxweynuhu waxay ahayd in tanaasul muujiyo oo umadan inay sii kala tagto oona hormuud u noqonin maxay ahayd Jubaland hadda banaankay taagan tahay ay istaagtay maxay ahayd Puntland marka hore jirtay Soomaalilandna banaanka jirtay marka waxaad aragtaa sidii moora buuxday xoolo ku buuxeen marba mad kasii baxaayo oo kale in maxay ahayd Soomaalidu inteeda barbanaanka uu sii socoto xerad iyo heendaabkii isku haynta dimuqraadiyadda ay kasii tallaabayso marka madaxweynaha waxay ahayd ama waxaa la gudboonayd in uu tanaasul muujiyo xaqiiqdii خضر عبد الرحيم ابراهيم شبيله تي في مقدشو ابك الذهب بلاص ولوغو سميه هبكي او عصر سنه وعد هدا هل ميل كو ودي هلي كرتا دمانه دغيده الذهب شيل جروب اديغو استعمال ايا ابلكيشن كذهب بلاص وادي ديرهد لوغو سو كردي كوبخي كو ييبس كو كايتسو ذهب بلاص هبكو او عصر سن اياد كو ماملن كرتو لعقت هذا